علا طلبت شربا نقحني من فوق با نقحني الحمد لله رب العالمين دا مركا نقحني حرق دول ما نهين نبت قليا دوم با نهين مركا إن شاء الله بالله كريم ما أنت نبت قليا دي يقوم إني مدي لبعض با ونهينا كعن طارق هينا الحمد لله وادر تنقري هاي قبل كسر نقني بيها يجي وحن تقل دولا هاي لهاي وحن تقل دولا بيا لهاي وان بيا بكو قنين تطبح تاني جاجر يوزي بد ملهاي وبيا ملهاي الحمد لله رب العالمين دول بالوقا دي تروي كلا الوقا وان دول كيجا هنجا واري بالا سار ميتي دول كلا حبالي هلك قضي بدنا ملهاي بيا ملهاي مرك الحمد لله رب العالمين شايفين كأو مصبي حي ي ي يرجم كيسك جاي استوان تكن تيلا بما تنا كسر لهنا نقوم سعريو هيئة Somali Danish Women in Action و هيئة كشقيسة هرمرينتا هوينكا عرورتا وحبرشادة يعافيماتكا ايا قارتي مغالادة لاسعانو دي حارونتا قبل كسول يديغا مدى هوسي مادا سي ايو كورغالان حارادة قبل كسول يسامينتا علادا شعبكا كورنقان ديغان كتولة سمكاب ايا كور بحيي حارادة هاي سومارين يوليبا قوبا هايو قحين علادة لبتر با نوقحناي نلفق با نوقحناي الحمد لله رب العالمين دامركا نوقحناي حرق دول ما نانهاي نبت قليا دول ما نانهاي مرك إن شاء الله بالله كريم ما أنت نبت قليا دي يقوم إني مدي لبعض بوان هينا كعن طارق هينا الحمد لله وادر تنقري هاي قبل كسر نقني بيا هاي يجي وحن تقل دولا هاي لهاي وحن تقل دولا بيا لهاي وان بيا بكو قنين تطبح تاني جاجر يوزي بد ملهاي وبيا ملهاي الحمد لله رب العالمين دول بالوقا دي تروي كلا الوقا وان دول كيجا هنجا واري بالا سار ميتي دول كلا حبالي هلك قضي بدنا ملهاي بيا ملهاي مرك الحمد لله رب العالمين شايفين كأو مصبي حي ي يرجم كيسك جاي استوان تكن تيلا بما أنت نقصاري لهنا نقوم سعريو أدب السلام يا سودوين ونكسن وحوين الحين مش محاكد عي دباتوين فربطن باكد عي قح بعد عي قح بطن بعد عي دور شرب عنق حني دبات هذا عدو البواسو سامي سجوري أنا سو سامي المشفر تجوري أنا دبات جان داو عيود يرجع يدمش هذا أدب فربطن تا marka waxa weeyaan maadaaba ilaahay maanta naga dul qaaday ilaah baa mahadis kale baahiyuhu aad bay nagu farbadan yihiin baahidahaas oo kamid ah dad waxa weeyaan hadeerto hubki baa dhulka yaala hubki ee nimanku ay nagaga tageen dhulka ee daadiyeen oo qarxale oo wax walba leba meel walba yaala koow taas waxaan rabnaa horta in dhulka la gacan mariyo oo halkan weyn laga qaato waxa laa wuxuu wax ka qaban kara horta hubkan laga urusho waxbarashooyinku way naga xiran yihiin waxbarashooyin ma leh waxaa jira hadda horta halka furinta ay ciidanku jiro guumeys maatadii way ka soo qaxday tan bay joogaan qaxuntiyadu way badan yihiin wax tar wax halaal wixii la tari karo hadday waxbarashada tahay hadday dhaqaalo kale wixii nagu biirin karaa ay tahay waxaan codsanaynaa wax halaal wixii noo yimaada iyo wixii warbixin ay naga gudbiyaan wixii baahiyooyinka ah nalaga soo baahi tiro waxbarashadu ugu daran tahay qaxuntiyada soo baxay caafimaadku waa kow waa kow ugu daran caafimaadka waxbarashada maxay ahayd hubkaas oo nolaga ururiyo maxay ahayd aad bay baahiyo qaxuntu u badan yihiin dadkii oo markii horeba dan yar ahaa yaa dhibaato xoog leh ku dhacda marka waxa weeyaan aad bay baahidu u badan tahay aad iyo aad u baahan tahay haa hooyada dhallaanka caruurihii iyo maxay ahayd dad soo qaxday markii horeba qaxuntu ahaayo halka guumeyshii markii horeba aan guurhaantayn waaweyn lahayn baa soo qaxay oo haddeerto magaalada guryaha dul saarsaaran qaarna baabaan buulo lu dhisna marka waxa weeyaan aad bay u fara badan tahay baahidu ama dhallaanka ha ahaato ama awlaada yaryar ha ahaato ama dad badan oo xitaa kala lumay baa jira alaanka aan wali isirin ayaa jira marka aad iyo aad bay dee wixii ay rajimkii goobay ee nabaabiyey ay nagaga tageen weli waa jirtaa dhibaato badan baa jirta nabadgelyo un baanu helo laakiin baahidu aad bay u badan tahay dadka kan waxaa soo galay kacdoon badan oo ay qaxeen dhowr meelood bay tageen hubkan waa la qabtay mugaashaa waa loo qaxay haddii bidinkii leeyahay haddiina nabad baa la helo dadku waa xirooday dadku haddiin wuxuu baahan yahay waxqabad caafimaad hoy haddii bidinkii leeyahay biyo cunto dadku wax walba u baahan yahay xabadihii meesha waa yaallaan qaraxoodii in xabadihii qashiradii la ururiyo hoobiyaashii wixii lagu qubayey halkan xeryo ciidan baa ka dhisnaa ciidan baa yaallay ciidamadii wixii ay kaga tageen oo nooloo qarxin baa yaalla in laga ururiyo oo waxqabad ay helaan ururiya oo laga qaado caruura laascaan qaar baa ku dhintay ba ayaamii dhawatay oo ciidamadu dhaafeen birahaasaa gargaraacay birihiina way qarxeen caafimaad iyo dee waxbarashada waa loo baahayay dadkuna waxqabad buu baahay dadku meelba ka yimaadeen haddii guumeys waa laga yimi tuulooyinka waa laga yimi halkaa yimi reero aan dehooy ba lahayn baa jooga
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة واحنا نقول سلام أنا بقول أفرج طبعاً كقرآن كعدد كيسة. هاي ده أكشن جروب يودي كلا هاي ده كلا جوي عام محلي جاه الله صعدة واحنا نقول سودوين إن سلام تسلمك. بعد السلام دكان كان سواكاب حوية ودكان كم يدها دكان مذا قبل كسول في جناهن وحوسي ما دك مذا الله سعانات. وحا كتشري dibaatooyin dhexdiisa waxa ka dhacay dilal ama chaanasid wax la ilaahdo xarig dil hay toy dhaawac intuba way ka dhaceen meelihii dergigii muuse bixi uu ka geystay dhibaatada ayay kow ka ahayd magaaladani magaaladani waxay ku suntanayd halkan waagii hore hadii halkan ku suntanayd waxyaabaha ciidanka loo dejiyay lambar 1 iyada dagaalku uga dhacay ama dadka loogu laayay adfirasti waxaa kow ka ahaa halgan bay ku suntanayd khaatum ssc ah mar haday sidaa ahayd ummadii deganayd ee dhexdeeda markii dad lagu laayay waa laga qaxa waxaa loo baxay dhul miyi ah saxaara ah meel qulaca dismada oo ka shak wuxuu agteed abaa dadku inta badan majority ay u guureen oo qaxeen qaar waxay guureen buuhoodle qaar waxay guureen meel yahdo dandan qaar waxay u guureen xamar lagu xid meel walba way ka dhaceen qaar jigjigay ba galeen ummadii nooca ahayd haddeer way isu timi haddii ay isu timi alxamdulilahi rabbil caalamiin haweeyan dirgigii meesha ka talin jiray waa laga saaray maadaama laga saaray dadkii hooygiisii uu ku soo noqday reero dulsaara oo degaamo kale ka yimina way ku soo kordheen magaaladu adfairasti waxay u baahan tahay lambar 1 in tacliintii dugsiyada waa la furaya haddeer gobolka sool dugsigii iskuulkii in la dhaqaajiyo laga shaqeeyo waxqabad wixii u baahan yahay di macallimi waxbarashada iyo sidii ummadda isu timi wixii la heli karo baahi ah hadday tahay xagga cuntada hadday tahay xagga biyaha hadday tahay xagga nadaafadda olola nadaafadoodo la sameeyo intaba waxa weeyaan waxqabad in magaaladii laga sameeyo la muujiyo adfairasti haddeer waxaanu doonaynay inaan ururada bulshada kicino xagga nadaafadda laga bilaabo wadooyinka xidhan la furo waxaa kale oo jirta maxay ahaytoy waxyaabo haraa ah oo waxyaabihii hubkii ama madaaficda xabadihii madaaficda oo daadsan dhulka agaasimaha guud ee isbitaalka la saacano doctor axmed maxamed xasan ayaa mas-uuliyiinta hay'adda SDWA uga warbixiyay xaaladda isbitaalka duruufaha uu ku shaqeynayo iyo duqeymaha loo geystay isbitaalka ayaa waxaa soo gaaray waxyeelooyin waaweyn qaybo badan oo ka mid ahna waa dumeen dhinaca kale waxaa duqeymo ba'an loo geystay goobihii waxbarashada goobo caafimaad oo gaar ah iyo weliba xarumo ganacsi iyo guryo